asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu kusoo dhawaada darsigeena maanta waxaanu weli ku guda jirnaa buuggii ahaa barashada luuqadda carabiga buugga saddexaad ama tacliimu luqa alcarabiya kitaabu thalith adarsu saadis wathalaathuun casharka 36 ayaanu maanta dhigan doonaa insha allah wuxuuna ku saabsan yahay jadwalul imtixaan jadwalka imtixaanka kamaal iyo axmed ayaa halkan ku sheekaysanaya kayfa xaaluka yaa axmed axmed oo ka waran xaaladaada ana bikhayr walxamdu lilaah anu waan fiicanahay mahad alle hal carafta miyaad ogsoon tahay buu yidhi yaa axmed axmedow ana almachada machadka qad xadada inuu xadiday inuu micnaha jideeyey inuu xadiday micnaha waxaa loola jeedaa af soomaali inuu waqti cayiman uu sheegay waaye mawcid alimtixaan annihaa'iy waqtiga la qaban lahaa alimtixaan annihaa'iy waxaa la yidhahdaa imtixaanka u dambeeya nacam haa wahaadaa arrinka ma astacidu lahu al'aan waa wax iminka aan u diyaar garoobayo yidhi axmed waan ogsoonahay waxa xilligan u diyaar garoobaya wuxuu yidhi waxaa weeye arrinka asaga ah hal daakarta miyaad mudaakaraysay jamiica almawaad dhammaan maadooyinka micnaha dhammaan maadooyinka miyaad akhriday oo iska diyaarisay nacam haa daakartu jamiican dhammaan waan akhriyey laakinnii hase yeeshee axtaaju waxaan u baahanahay ilaa muraajacatin ku celcelin bacdu almawduucaat mawduucyada qaar ka mid ah idan haddaba anta adigu tudaakiru kathiiran wax badan ayaad akhriday nacam haa udaakiru kathiiran in badan baan akhriyey xataa axsulu ilaa aan ka hela buu yidhi calaa darajaatin caaliya darajo sare imtixaanka marka la gala mid wuu dhici ardada mid wuu baasi mid waxaan ku radaa dhadhaxaad buu iska yahay marka wuxuu yidhi anigu waxaan u baahanahay darajaat caaliya darajooyinka u sarreeya baan rabaa hal tanwii miyaad niyeysan tahay buu yidhi al-iltixaaq inaad ku biirtid biixdaa kuliyaati aljaamicati hunaa kuliyaddan jaamacaddan kuliyaheeda mid ka mid ah inaad ku biirta miyaad niyeysanaysa ama aad rabtaa nacam haa wahaadaa ma arju arrinkaas waa midka aan rajaynaya buu yidhi haddaba kam cadadu ayaam alimtixaan imisa maalmood ayuu imtixaanka soconayaa 6 ayaam 6 maalmood buu socon wamataa yabda goormuu bilaaban imtixaanka yowmu sabt maalinta sabtida alawal ee u horeysa min shahri shacbaan bish shacbaan sabtida u horeysa buu bilaabanaya imtixaanka idan haddaba yabqaa waxaa ka harsan buu yidhi xilliga shahrun waaxid bil keliya cala alimtixaan imtixaanka nacam haa shahrun waaxid bil keliyata ayaa ka harsan yakfii waxay ku filan tahay buu yidhi bishaasi limuraajacati almawaad maadooyinka in la muraajaceeyo oo lagu celceliyey maa maadatu alimtixaan fii kulli yowm maalintii imisaa maada ayaa la qaadan doonaa buu yidhi sawfa ninkan axmed ayaa saahan ka aragnaa abdeed ah ama wuxuu ahay akhbaar sawfa numtaxin waxaan qaadan doonaa buu yidhi naxwo iyo wasarfi fi lyowmi alawal maalinta koowaad waalqiraa'ata iyo walqisan waxaan qaadan doonaa buu yidhi fi lyowmi athaalith maalinta labaad waaladab walnusuus adab iyo nusuusna fi lyowmi athaalith maalinta saddexaad wataariikhu alislaamiya taariikhda islaamigana fi lyowmi araabic maalinta afraad والبلاغة والنقد وحان قادم دونا في اليوم الخامس مالنت الشناد وفي اليوم الأخير مالنت قدام بيسا مالنت اللحاد أهنا مالنت خميسة تفسير القرآن الكريم وحان قادم دونا تفسير القرآن الكريم إن شاء الله هدو الله قلال وحي مركة كمال كم عدد ساعات الامتحان في كل مادة إما ساعات أي سعون يسابير مادة والبا ساعتان لكل مادة maado walba 2 saacadood bay soconaysaa maa cadaa marka laga reeba maadatu tafsiir maadada tafsiirka fahiya iyadu 3 saacaad 3 saac ay soconaysaa lacalla la arkay buu yidhi as'ilata alimtixaan maadooyinka imtixaanka sahlatun inay noo sahlanaadaan ya axmed axmedow nas'alullaaha alla ayaan weydiisanaynaa buu yidhi lanaa inagu iyo walizumalaa'ina asxaabtanadaba atawfiiqa waafajin iyo wanajaaxa guul mar kale baan ku celin casharka insha allah jadwalul-imtixaan jadwalka imtixaanka kayfa xaaluka yaa axmed axmed oo ka waran xaaladaada ana bikhayr walxamdu lilaah anu waan fiicanahay mahad alle hal carafta miyaad ogsoon tahay buu yidhi yaa axmed axmedow ana almachada machadka qad xadada inuu xadiday inuu micnaha jideeyey inuu xadiday micnaha waxaa loola jeedaa af soomaali inuu waqti cayiman uu sheegay waaye mawcid alimtixaan annihaa'iy
waqtiga la qaban lahaa al-imtixaan an-nihaa'i waxaa la yidhahdaa imtixaanka u dambeeya. nacam haa wahada arrinka ma astacidu lahu al'aan waa wax iminka aan u diyaar garoobayo yidhi axmed. waan ogsoonahay waxa xilligan u diyaar garoobaya wuxuu yidhi waxaa weeye arrinka asaga ah. hal daakarta miyaad mudaakaraysay jamiica almawaad dhammaan maadooyinka macnaha dhammaan maadooyinka miyaad akhriday oo iska diyaarisay. nacam haa daakartu jamiican dhammaan waan akhriyey laakinnii hase yeeshee axtaaju waxaan u baahanahay ilaa muraajacatin ku celcelin bacdu almawduucaat mawduucyada qaar ka mid ah. idan haddaba anta adigu tudaakiru kathiiran wax badan ayaad akhriday. nacam haa udaakiru kathiiran in badan baan akhriyey xataa axsulu ilaa aan ka hela buu yidhi calaa darajaatin caaliya darajo sare. imtixaanka marka la gala mid wuu dhici ardada mid wuu baasi mid waxaan kurde dhexdhexaad buu iska yahay. marka wuxuu yidhi aniga waxaan u baahanahay darajaat caaliya darajooyinka u sarreeya baan rabaa. hal tanwii miyaad niyeysan tahay buu yidhi al-iltixaaq inaad ku biirtid biixdaa kuliyaati aljaamicati hunaa kulliyadan jaamacaddan kuliyaheeda mid ka mid ah inaad ku biirta miyaad niyeysanaysa ama aad rabtaa. nacam haa wahada ma arju arrinkaas waa midka aan rajaynaya buu yidhi. haddaba kam cadadu ayaam alimtixaan imisa maalmood ayuu imtixaanka soconayaa. 6 ayaam 6 maalmood buu socon. wamataa yabda goormuu bilaaban imtixaanka. yowmu sabt maalinta sabtida al-awal ee u horeysa min shahri shacbaan bish shacbaan sabtida u horeysa buu bilaabanaya imtixaanka. idan haddaba yabqaa waxaa ka harsan buu yidhi xilliga shahrun waaxid bil keliya cala alimtixaan imtixaanka. nacam haa shahrun waaxid bil keliyata ayaa ka harsan. yakfii waxay ku filan tahay buu yidhi bishaasi limuraajacati almawaad maadooyinka in la muraajaceeyo oo lagu celceliyey. maa maadatu alimtixaan fii kulli yowm maalintii imisaa maada ayaa la qaadan doonaa buu yidhi. sawfa ninkan axmed ayaa saahan ka aragnaa abdeed ah ama wuxuu ahay akhbaar. sawfa numtaxin waxaan qaadan doonaa buu yidhi naxwo iyo sarfi fi lyowm alawal maalinta koowaad. waalqiraa'ata iyo walqisan waxaan qaadan doonaa buu yidhi fi lyowm athaalith maalinta labaad. waaladab walnusuus adab iyo nusuusna fi lyowm athaalith maalinta saddexaad. wataariikhu alislaamiya taariikhda islaamigana fi lyowm araabic maalinta afraad. waalbalaaqa iyo wanaqdan waxaan qaadan doonaa fi lyowm alkhaamis maalinta shanaad. wa fi lyowm alakhiir maalinta u dambeysa oo ah maalinta lixaad ahna maalinta khamiista ah tafsiiru qur'aan alkariim waxaan qaadan doonaa tafsiirka qur-aanka kariimka ah in shaa allah hadduu alla ogolaado. wuxuu yidhi marka kamaal kam cadadu saacaati alimtixaan fi kulli maadatin imisa saacadood ayay soconaysaa buu yidhi maado walba. saacataani likulli maadatin maado walba 2 saacadood bay soconaysaa maa cadaa marka laga reeba maadatu tafsiir maadada tafsiirka fa hiya iyadu 3 saacaad 3 saaca ayay soconaysaa. lacalla la arkay buu yidhi as'ilata alimtixaan maadooyinka imtixaanka sahlatun inay noo sahlanaadaan ya axmedow. nas'alu llaha alla ayaan weydiisanaynaa buu yidhi lanaa inagu iyo walizumalaa'ina asxaabtanadaba التوفيق وافجن إيوان نجاح قول